لكن ما أنت كجدون إن غير قارة يا بلقاره أي ما أنت يدوح سوى شيء يسوى ساكا وحنا كلا نقدم يا قلها قرت ذا واتخلص سوى شيء أي بلكانتي جدًا قامو سوى صارتي هروا يدروكونتي ما ديت باسيسن مركب قامو سوى صارتي محكوم جدًا حبيها جودة بلده ورده السياسة الصومالي لأنه والقيبة كم ده ورباهين تقولها مين مقالة هرجيسة إنجنير حمسة حسن أحمد حبيها جودة بلده ورده السياسة الصومالي لأن والقيبة كم ده ورباهين تقولها مين مقالة هرجيسة أيها وح أوكاه لي قامو دي أي سو صارتي ميد كم ده بلها دقة الصومالي لأن تاسي وحل النقطة يا أرمها دورشوينكا المدوك جودة بيجي مرن سياسة وكتاجنا waxaanu sheegay in ay wada tashi iyo kulamo ku jiraan ururada siyaasadu go'aan ay ka soo saari doonaan arintaasii gudidu ay soo go'aamadaasi ay soo saartay gudidu hadayaa gudiga dawladda ururada siyaasadu Soomaaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kulan ay la qaateen gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Salaamaan Maxamuud Aadan iyo waxa uu daaranaa waxaan doonayaa halkan warbaahinta inaan uga sheego iyo bulsho weyn tareer Soomaaliland ee u dhigtaagaya hadalka ururada siyaasadda halal kooban oo sheegaya ururada siyaasadu halka ay joogan maanta iyo waxa ay wadaan bismillaahir rahmaanir rahiim marka koobaad de waxaan ka hadlayaa waan doonayaa in aan sheego ururada siyaasadu waxay aad ugu xun yihiin wixii dhacay 22kii bishan ee ku dhacay ciidamadeeni waxay ka tacsiinayaan qoysaskii iyo qaranka iyo bulshada reer Soomaaliland dhamaanteed ba cid dhimatay qarankeena iyo ciidamada qarankeena kamidka aha sidoo kale waxaan u sheegaynaa dhamaan bulshada reer Soomaaliland inuu aad arinta uga xunahay insha Allahu na waxaan rajaynaynaa Ilaahayna ka baraynaa inaynu guuleysano oo ciidamadeena qaranku halkii ay taagnaayeen iyo meel ka sheesaba insha Allahu ay gaaraan way gaari karaan taasi waa arinta guud ee xaaladda guud ee dalkeena nabadgelyada arinta ka soo cusboonaatay 22kii bishan arinta labaad waxa weeyaan waa arin labaad oo soo korodhay oo ku saabsan arimaha doorashada iyo geedi socodka doorashada ee ururada siyaasadu ay ku jireen ee muddooyinkii ugu dambeeyay iyo labada sano ugu dambeeyay iyo khilaafkii siyaasiga ahaa ee dalka ka jiray waxa soo korodhay walaalayaal waxaan ognahay xaaladu waxay noo taagnayd dahayada sharci baynu leenahay hay'adda dastuuriga baynu leenahay qaran baynu nahay guud ahaan qaranka de cidii uu siiyay muddeynta doorashada ee ahayd commissionka doorashooyinka iyo madaxweynaha qaranka maxkamadda dastuuriga oo ka sii horeysay iyo dhammaan institutions-ka qaranku arin bay soo saareen waxaanay soo saareen in doorasho la galayay 28ka December 2023ka ayay noo cadeeyay doorashada madaxtooyada waa la eclaamiyay weyn sugeynay aan daarinteen oo dhammaan bay taagnayd laakiin waxa soo korodhay arin cusub oo tii Soomaaliland waligeed ay sameyn jirtay laakiin maanta kaga duwan in reer gaara iyo beel gaarihi ay maanta iyadu wax soo jeedinayso taasi oo dhinacyo badan ay aqbaleen lana sugayo aragtida ururada siyaasadda iyo waxa ay tahay inay bulshada u sheegaan go'aankaas halka ay ka taagan yihiin sidaa darteed waxaan u ilaaminayaa bulshada reer Soomaaliland iyo guud ahaan qarankaba in ururada siyaasadda shir u socdo ay shirayaan tashanayaan isla markaana ay eegayaan arintan cusub soo korodhay iyo arimaha horaalkii ay taagnaayeen waxaan ognahay ururada siyaasadu inay badan yihiin 10 urur siyaasadeed yihiin waxaan ognahay urur kastaaba inuu leeyahay golo dhexe oo ka ugu yar uu yahay 100 xubnood oo golo dhexa inuu leeyahay golo fulineed inay leeyihiin taageerayaal ururada siyaasadu dhamaan waxay ku mashquulsan yihiin inay gaargaarkooda golayaashooda dhexe golaha fulinta taageerayaash dhamaan ay la tashadaan oo go'aan urur ay soo saaraan kadibna ay isugu yimaadaan dowladooda guud kadibna bulshada reer Soomaaliland ay u ilaamiyaan waxay ka qaban arintaasi waxaan leenahay naga degdegina suga insha Allahu la tarshiyo farabadan baa noo socda waxa noo socda kulamo saaka waxaan la kulanay gudoomiyaha golaha guurtida waxaan noo haray the institutions kale aan la kulmayno waxaan noo haray talada gudaha iyaga iyo ururada gudahooda ay qabsanayaan iyo talada guud ee saaka waxaan halka u fadhino sida darteed waxaan leenahay degdeg baan u soo saarayna go'aankayaga insha Allahu na qaranka iyo danta qaranka iyo wax walba anagoo eegayna iyo xeerarka dalka iyo sharciyadaba waxaan soo saari doonaa aragtidayada oo dhawaan la wadaagi doono insha Allah waa talo soo jeedin ay beelkaantay halkuna sharciyadu leeyahay xeerarna uu leeyahay dee wax weeyaan dariiq dheer bay arintani qaadi doontaa wax badan baa la isleeyi doonaa tuugdamiyaha gurtida noo sheegayna waa taa
وحبضين لا إسلام يقدر تدريج البعاش على ساي مرتوا ترى ده رير كنا دين لتحجريه بالعنو ده كيف كرنا أنا قلفت جايجو عنو أجنو وأنا تيم لو تعلين وأنا قلفت جايجو ده وحنو يجي إنه ترى ده الشرع جم حوك قبعة حيرك بحيك قبعة طن تقرن كم حيك قبعة وحيافر بدون بنو يجي إنه وأنا ندش شيء دهنا وحنو كقبنو إن شاء الله إلا يوم كنا ده وحنو يجي إن مدحونه قرن كوانو حضل وحنو يجي قدومي يقول تدا ده مكان تا عن سوسان دي مويان إنستيشن إسكي دولة دو إن أنا ولي كحضل بنو يجي ولي رهارهم بقولي كجوابية adeew arintan kulliiba cid walba maanta way fadhidaa oo way tashanaysaa wana laga hadlayaa arintan wana la yeegi doonaa wixii la soo saaray insha Allah gudidan go'aamada soo saartay hore waa idinla kulantay mandate ba siiseen markay go'aamada soo saartay maxaa ku diidisay de wax weyn anagu waxaan mandate ku siinayo ahayd waxaan mandate ku siinaynaa waxa xeer ku qabo inaad arimahan ka soo saartaan waanay soo saareen marka wax weyn waxay soo saareen inaanu eegno oo ka fakarno in aanu waxaan ma waxaan qaadan kareynaa mise maaha dewaarin anaga noota la weeyaan de anagu waxaan stakeholders ka doorashooyin kanu kamid nahay waxaanu nahay stakeholder kamid ah cidda doorashada loo qabanayo sida darteed anaga laftiga iyagu madaxweynuhu de waa gaar waa institution gaara isbeel mucaaradka waa institution gaara anaguna qaar gaar ah baan nahay taladooda leh marka taladooda deynaanu tashano oo wax isweydiino de way noo banaantay wax noo diidayna ma jiraan daarintaas wax ku xulantay talada talada waa anaga wadno talada marka rogrogno waa la idin sheegaya qaran kana waa allah hadlayna idinkana idin dhex marinayna wana la idin yeeray insha allah xamse jaam xuseen xamsaweeyo san tv argis